kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan waa anigoo Barxad Cabdullaahi Maxamed. Maanta waxaan idin soo gudbinaynaa orodo ka dhacay waddanka Sweden anagoo ku sugan magaalada Västerås ee dalka Sweden. Orodadan oo ah 5000 mitir sidaad arkaysaan baa waxa ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed iyadoo uu ku jiro ama ugu horeeyay ninka magaciisa la yiraahdo Khadar Xasan Cabdi Yuusuf oo waddanka Sweden looga yaqaan Khadar Cabdi. In Khadar wuxuu u ordaa gobolka Västmanland oo ay ka tirsan tahay magaalada Västerås ayuu wuxuu ordaa 5000 mitir iyadoo Khadar markii hore waxaan jiray dadka orda maratoonka isla gobolka uu orda imikana uu ku soo biiray dadka 5000 mitir uu ordaya magaalada Västerås. Ciyaartan aad arkaysaan ee tartanka waxa ku jira dad uu orda iyagu gobolka, waxa kale oo ku jira dad uu orda in dalka Sweden iyadoo in ay jiraan in ciyaartoy kale oo Soomaaliyeed oo ku jira oo iyagu orda qaranka waddanka Sweden. Budan Khadar Cabdi wuxuu runtii rajaynayaa isaguna inuu ordo waddanka isagoo ciyaartan aad ugu fiican oo orodkiisu u fiican yahay in dadka toobariyaasha toobarka siyaana ay u sheegeen in laga yaabo dhawaan inuu galo xulka qaranka ee waddankan Sweden. Ciyaarahan Olimbikada ama 5000 mitir iyo 12000 mitir waxa la asaasay ama markii ugu horeysay si rasmi ah loo orday waxay ahayd sanadkii 1912 iyadoo nasiib wanaag ciyaartaas ugu horeysay Olimpiga la qabtay lagu qabtay magaalada Stockholm ee ku suganahay waddanka Sweden. Sanadkan wuxuu ahaa 1912 iyadoo uu ku guuleystay 5000 mitir ninka lagu magacaabi jiray Hannes Kolehelmanen oo u dhashay waddanka Finland. Sanadkii 1920 ayaa ku xigtay iyadana waxa ku guuleystay nin lagu magacaabi jiray Joseph Gulimeto oo isaguna u dhashay waddanka Faransiiska. Imika orodka isagu runtii 13 mitir 13 minit aan ilaahdo ilaa 20 ilaa 15 minit socda wali bilow ayuu ku dhuf jiraa. Dhalinyaradu waa kuwaas way ordayaan in adaan way u badan yihiin laakiin laba inoo Soomaaliyeed baa ku jira. Waxyaabaha aadan ogeyn la yaab kale waxaa ka mid ah in waddanka Finland 4-5 sano ugu horeysay la qabtay ciyaaraha Olimpiga isaga ku guuleystay. Sidaan soo sheegnay ciyaaraha Olimpiga ugu horeeyay ee adduunka ka dhaca 1912 si rasmi ah loo diiwaangeliyo waxa ku guuleystay Hannes Kolehelmanen in loo oran jiro Finland u dhashay iyo waxaana lagu qabtay sidaan iyo soo sheegay waddanka Finland. Waddankan waxaan ka wadaa Sweden magaalada Stockholm liba gaar ahaan 1920-kiina Joseph Gulimot in loo oran jiray ba qaatay waddanka Faransiiska u dhashay. Intaa kadib 1924-kii waxa qaatay Bofa Nurmi in loo oran jiray oo dhashay waddanka Finland. Sanadkii 1988-kiina waxa qaatay Ville Ritola oo isaguna u ordayay waddanka Finland. Sanadkii 1923-kiina waxa ku guuleystay Lauri Lehtinen oo isaguna u ordayay waddanka Finland. Aan ku soo noqono ciyaartii dhalinyaradu way soo gaadheen ordaysay iyaga ayaan ka yar hadli doonaa intaynan taariikhda u sii gudagelin. Khadar iyo waliba inanka kale Soomaaliyeed wali orodkiiba ku jiraan wulis magarin waqtigi oo iskuulayntii baa lagu jiraa daqiiqadii ugu horeeyay waxa bilaabmi doonta mar dhow in aad loo kala ordo oo cagta wax laga dayo ayaa mar dhow bilaabmi doonta laakiin imika waxa lagu jiraa wali guculayntii hore. Ciyaaraha Olimpiga oo sidaan sheegnay sanadkii 4-5 sano mar la qabto sanadkii 1930-kii waxa ku guuleystay Lauri Lehtinen nin loo oran jiray dhashay waddanka Finland. Sanadkii 1960-kiina Berlin baa lagu qabtay waddanka Jarmalka isagana waxa ku guuleystay Gunnar Hökert nin loo oran jiray dhashay waddanka Finland isaguna. 1964-kiina Gustav Rief oo dhashay waddanka Belgium ayaa ku guuleystay isaguna. Ciyaaraha waxaan arkaynaa 20-kii sano ugu horeeyay ama aanu lahayn 25-kii sano ugu horeeyay waxa hogaaminayay oo ciyaarahan ku guuleysanayay waxa weeye wadamada Yurub ay ahaayeen iyadoo aynu ognahay xilliyada dambe ee Afrika ay u badnayd.
ولي أوردكي وصعداء قرون كادان يردو ونسو قادين مركلة وريقا قرون كافر بقولو متر ولغو وريقا يو ولي والاك الهر هر يا رنتي يو أورد آدو دير شن تكون متر وان كشيكين دون نادتك عان كوا ان أورد شن تكون متر dalka mareekanka 1900 iyo 46kii markii ugu horeeyay uu ku guuleystay ciyaaraha soo bilaabay 1912kii Bob Shuley nil oran jiray baa ku guuleystay wadanka u dhashay ee mareekanka qaarada Afrika oo imikayadu koobkan si weyn u haystana waxa ugu horeeyay ay ku guuleysatay 1986kii waxaana ku guuleystay nin u dhashay wadanka Tunisia oo lagu magacaabo jiray Mohamed Gamoudi filan ayaa haddana marka la ku soo noqotay laba jeer wadanka Ethiopia waxyaabaha xiisaha leh waxa kamid ah taariikhda wadanka Ethiopia oo isagu ah wadamada aad ugu caanka ciyaartan 5000 meter iyo waliba 10000 meter waxa markii ugu horeysay ay ku guuleysteen 1988kii ciyaaraha Olimpiga ee Moscow lagu qabtay Muritas Yifterni Lorenz Riba xilliga ku guuleystay ciyaaraha way ahay imikana garoonka aynu ku soo noqono wali dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa hoggaaminaysa iyadoo in wali ciyaar way socdaan weynayna insha Allah inanka runtii dhalinyarada ee horyahanka isaguna orodkan ku jira waxa lagu magacaabo Xasan Cabdi Qadir waa nin dhalinyara oo orodyahana isagu wuxuu ordaa xulka qaranka ee wadanka Sweden ninkaasi ma aha nin sahlan waa nin aad u dheereeya oo aanu rajaynayno insha Allah mustaqbalkana inuu noqdo in qof guul weyn ka gaara isagoo waliba wadanka qaaradan Yurub oo dhan mar u noqday qofka afraad ee ciyaaraha Olympic 5000 meter runtii guul bay ahayd in inanka Soomaaliyeed soo galo kaalinta afraad ee qaarada Yurub oo dhan wali ciyaarahi way socdaan runtii waxaan eegaynaa cidda hoggaaminaysa labada inana Soomaaliyeed baa xagga ku jira Khadar baa hoggaaminaya Khadar baa imika wada Khadar Cabdi ayaa imika kaalinta kubad ku jira waa dhici kartaa inuu sidaa kaalinta kubad ugu jiro inta ay ka dhamaanayso ciyaartan 5000 meter dhawaan waxaa ka dhici doona wadanka Sweden ciyaaro waaweyn oo orodada iyagoo imika loo sii kala reereebayo inta qof iyagu u tartami doono gobolka ama waliba wadanka Sweden oo dhan way hadii taariikhdi aynu dib ugu yaro noqono ciyaaraha waxa ay nidi sheegay wadanka Sweden wadankan la yiraahdo Ethiopia oo isagu caan ku ah ciyaarahaasi Olympic waliba orodada dhaadheer ee 10000 iyo 5000 in markii ugu horeysay ay ku guuleysteen 1988kii inta kadib Afrika way soo gashay ciyaaraha runtii kaalin weyn bay ka geysteen ninka aan la ilaawi karin isagu ciyaarahan kaalinta weyn ee Mugale ka geystay wuxuu ahaa ninka Soomaaliga lagu magacaabo Mo Farax ama Maxamed Farax oo isagu sanadkii 1912kii ciyaaraha Olimpiga lagu qabtay wadanka Ingiriiska magaalada London isagu qaaday double gold qaaday ama 5000 meterna uu qaaday 10000 meterna uu qaaday wadarka saamiga waxa isku soo haray dhowr qof oo kaliya intaas ayaa ku tartami doonta wala soo kala harharay wala daalay wala kala reebay dadkii iyaga iskoodu kala harday dad qaar baa wali xagga dambe ordaya dadku ciyaarta kama baxayaan laakiin way dhameystirayaan orodkooda inta wareegay la ordayo way hay Maxamed Mo Farax baan ku jirnay sheekadiisi Mo Farax isagoo orodo badan orday koobka adduunka dhowr jeer qaaday World Cupka orodada haddana ciyaaraha ugu caansan adduunka aadkana loo jecel yahay ciyaaraha la yiraahdo Olimpikada Mo Farax wuxuu qaaday sanadkii 2012kii isagoo double goal qaaday oo ah 5000 meter iyo waliba 10000 meter isla ciyaaraha waxa hore waxa lagu qabtay wadanka Ingiriiska laakiin Mo Farax markala uu soo ragal celiyay wuxuuna qaaday sanadkii 2016kii ciyaarii Olimpikada ee lagu qabtay Rio de Janeiro isagoo oo Mo Farax ku guuleystay markaana double goal oo ah ama double goal annahno ah 5000 meter iyo waliba 10000 meter Mo Farax wuxuu ka mid noqday dadka farakutiriska ama 5-6 qof gaaraya ee adduunka intii ciyaaraha Olympic-gu ay jireen
dhamaal gool ka qaaday ama laba ama ku guuleystay laba olympic oo isku xiga in 5000 meter iyo 10000 meter ee aan dib ugu noqon doona ciyaarihii halkii marayaan inagu wali taariikhdiina dhinac kaga jirnaa waxaanu soo socdaa ragii Ethiopianka ahaayee khatarta ku ahaa ciyaarahan laakiin imika aynu garoonka eegno halka ay marayso ciyaartu wali orodku wuu socdaa walla soo kala hadhay si fiican baa loo soo kala hadhay wareegii ugu dambeeyay waxaan eegnaa nimadii Soomaaliyeed halka iyagu ay ku jiraan iyadoo aan jecel lahayn inaan ku aragno ciyaaraha olimpikada adduunka iyo waliba ciyaaraha adduunka ee orodada waaweyn ee dhaadheer inaan ku aragno dhalinyaradan imika ordaysay Khadar iyo Xasan labadaba muddo dheer baa la ordayay final labkii baa la maray imika qiyaastii waan arkaynaa cidda wanka ku soo baxda mufarax oo runtii in adduunka ka yaabiyay isagoo Soomaaliya laakiin u ordayay wadanka Ingiriiska mufarax in sidaan sheegnay ba 2012kii laba go wuxuu qaaday dahab oo ah 15,000 oo isku garoon uu ku qaaday sanadkii 2016kii afar sano kadib ahaydna wuxuu qaaday ciyaarihii olimpikada ee lagu qabtay wadanka Brazil caasimadiisa Rio de Janeiro oo iyadana uu ku guuleystay 5000 meter iyo waliba 10,000 meter oo uu rekoor ku dhigay waxa aan la ilaawi karin runtii oo u baahan in ka sheekeyno Haile Gebrselassie oo wadanka Ethiopia isaguna ahaa ninkaas oo orodada in aan ku ahaa in badan muddo dheer oo 10 sano iyo 15 sano gaarisay isagu haystay ciyaartii imika aan dib ugu yara noqono orodkii hoggaaminaya halku maraya maynamada Soomaaliyeed baa wataa miya laga qaaday Swedishkii iyo namada Soomaalida halkay kala mareen aad baa runtii loo ordayaa dadka qaar baa wali qoyar ordayaa laakiin orodku wuu dhamaaday laabkii ugu dambeeyay baa qiyaastii la marayaa waayahay orodkii imika laabkii ugu dambeeyay baa la marayaa ayaa ku soo guuleysanaya wanka ayaa galaya uneegina waa laabkii ugu dambeeyay laankii luguusha ayaa imika loo soo dhawayay kulli garbaha garbaha la isugu mahayo wala kala tagay oo in arkayna cid ugu soo horeysa ninka dhalinyarada Swedishka ba ku guuleystay wanka ayuu soo galay Xasan Cabdiqaadir ba lambar 2 soo galay Xasan isagu wuxuu ordayaa si toobar ahaan oo kala runtii laana Xasan wuxuu ordaa xulka qaranka wadanka Sweden Yurub oo dhan wuxuu galay kaalinta 4aad dhalinyaradi kale ayaa wali garbaha isku haya Khadar Cabdi isagu kaalinta 4aad buu soo galay runtii mar hadduu yahay nin gobolka u orda oo wadankan Sweden gobolkan magaalada Västerås u orda waxa uu in dadku way daaleen halkaas lagu dhacay runtii badan bay ordayeen wax yar maaha wax sahlan maaha qofku inuu ordo 5000 meter oo 15 daqiiqo ama 16 daqiiqo marka qaar koodna dadka orodkooda ay ku xidhantay 20 daqiiqo gaara oo adiga arka dhulka ku daateen way hay in kulli intaas ay ku soo joojin doona ciyaarahan imi kala ordayay hadda waxaan u gudbi doonaa inaannu u tagno dhalinyarada ordaysay iyo waliba qaabka ay ordayeen aan ka wareysano iyo bal waxa ay sida ay u arkaan ordadan maanta halka ay ordayeen Xasan Cabdiqaadir waa kaas isagu waa idii sheegay inuu xulka qaranka ee wadanka Sweden u ordo ninkan oo waa Khadar oo isaguna gobolka Västmanland u orda ee magaalada Västerås runtii wuxuu ku ordaa Khadar speed aad u dheereeya oo fiican oo gaarsiin kara inuu u ordo in xulka qaranka ee wadanka Sweden gobolka Västmanland buu ordaa sidaan idii sheegay waanu rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaro badan oo oradada ku jira ayaa jira Soomaaliya waanu rajaynaynaa inay guul wada gaaraan dhamaantood imikana waxaan ugu gudbi doonaa bal inaan weydiino dhalinyarada fikirkooda runtii dad aad u ordaya oo dheereeya ayaa meesha jooga dhalinyarada Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay dadaal badan sameeyaan iyo tababar iyo training badan inay sameeyaan si ay iyaguna ula tartamaan dadkaas
imikana way soo noqonayna waa inoo yogroonka gudhiisa kulanka wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadayaal imika waxaan ku suganahay garoonka orodada ee magaalada Festeros ee wadanka Sweden ee gobolka Fesmilan runtii halkan waxa maanta ku urdiyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u orda gobolkan oo ka mid yahay Khadar Gurey iyo waliba inaan kale oo Soomaaliyeed iyadoo ay ordayeen 5000 mitir oo runtii aha orod aad u xamiya iyadoo gobolku diyaar garoobayo ciyaaraha guud ee gobolada ee wadanka Sweden isla markaana sidii Khadar Gurey iyo waliba dhalinyarada kale ee Swedishka ay oradkan ku jiray ay u matali lahaayeen wadanka Sweden oo dhan ee garoonkan aad arkaysaan imikii dib muuqda ayaa oradadu ka socdeen iyadoo runtii ay dhalinyaradu ay ku sameeyeen oradadii ugu dambeeyay ay ku kala baxayeen la eegayay inta magaranaysa ay ku ordaan iyo magaranaysa tobartii ugu dambeeyay ay ku qaadanayeen Khadar Gurey oo runtii ah inaan Soomaaliyeed oo oradadan ku jiray ayaa isagu runtii kaalin fiican ka keenay orodka iyadoo aanu rajaynayno in oradada kale ee soo socda iyo maalmaha dambe ee soo socdana uu iyadana qayb fiican uu ka geli doono runtii waxaan u nimid magaalada Festeros si aanu u duubno oradkan ha maanta uu ka qayb galay Khadar Gurey Khadar oo runtii ah oradiyahan Soomaaliyeed oo wadankan Sweden insha Allah mustaqbalka uu ordi doona imikana wuxuu ordiyay sidaad arkaysaan gobolkan Fismilan ee magaalada Festeros isagoo maanta kulankan ka qayb galay Khadar wuxuu haystaa number wanaagsan uu ku ordi karo oo gaarsiin kara inuu ordo wadankan Sweden insha Allah mustaqbalka anaguna ku dhiirigelinayna inuu sii wado oradada oo aanu ka daalin oo ay u baahan yihiin runtii tobar far badan iyo waliba dadaal badan in la geliyo Khadar ogso dhawayna walaal waad mahadsantahay barkad malaayibta ku sharafto waa rajo wanaagsan insha Allah waa dadaalka halkaasan ka sii wadayna walaal saad u sheegtay ilaahay la garab galo waa muhiimadda waxa weeyaan in la dadaalo orodkuna tobar badan buu baahan yahay waqti badan buu baahan yahay kolay waqti wanaagsan baan ku yimid maanta tartankan ka qayb galay insha Allahna waa rajo wanaagsan iyo maaragtay hididiilo wanaagsan waan haystaa wax wanaagsanna waan rajaynayaa insha Allah waana umadda Soomaaliyeed oo salaam iyo milow leh dunida dadalada iska jooga waay Khadar anaguna guul baan ku rajaynaynaa aad iyo aad maasantahay kulan tobarkeed uu ku jirtaa iyo istiirintii waa maasantahay Khadar aad iyo aad waad maasantahay walaal bakad aad baad waayahay waayahay adiga mudan Khadar oo ku fasaxaya iska soco waayahay daawadayaal sidaad arkayseen ba oradkan oo haaruntii mid aan waxba la soo harin oo aad loo tartamayay oo dhalinyaradu ay nin walba ku dadaalay inuu kaalinta koobaad soo galo runtii Khadarna meel fiican ayuu ka soo galay anaga u rajeynaynaa inuu waliba wadanka Sweden uu matalo dhawaan insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo barnaamijkana waxaad la socodsiinayaa aniga Barkad Cabdullaahi Maxamed oo ku sugan magaalada Festeros ee wadanka Sweden intaan dib u kulmayno dhamaantii waxaan leenahay nabadgelyo.